asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsanda odayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudo meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada xalqadeenna fadlanqaynta toddobaadka oo aanu ku eegno dhammaan horyaalada kala duwan ee wadamada yurub islamarkaana kulamadii ugu weynaa ee laga ciyaaro aanu mid iyo laba qaarkood aanu ka soo qaadano islamarka kulamadaan isdhihi karayno daawadayaasheenu waa ay xiseynayaan haddii aanu ka hormarno kulanka falanqaynta toddobaadka kulanka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa ki bayer iyo waliba borussia dortmund ee dhexmaray kaas oo isagu garoonka kooxda kubadda cagta borussia dortmund ka dhacay kulankaasi marka la fiiriyo waxa waa laba qaybood qaybta hore oo ay fiicnayd kooxda kubadda cagta bayer munich iyo waliba kooxda kale iyo qaybta kale oo ay fiicnayd kooxda kubadda cagta borussia dortmund sababta ugu weyn ee taasi u dhacdana waxay ahayd kulanka qaybtii hore shaxda ay kusoo gashay kooxda kubadda cagta borussia dortmund oo ahayd mid aan ka turjumaynin xidigaha ay haystaana aan u khidmayn karin islamarkaan u adeegi karin taana waa sabab kale oo kooxda kubadda cagta borussia qaybta hore la dhibaatootay waxaanu uma aragnay bandhig wanaagsan bayer oo soo bandhigaysa xidigaheeda oo qaybta hore sidii hore kulamadii hore dhaamay ama ka fiicnaa sababtoo ah qaabkay u ciyaaraya markaad fiirisid waxa caawiyey shaxda xun ay qaabka liitay u ciyaaray kooxda kubadda cagta dortmund sababtoo ah dortmund markaad eegtay shaxda 4-4-2 aad bay ugu dhibaatootay marka laga hadlayo waayo xidiga waxay haystaan xidigaha qadka dhahay ma ka turjumayaan in ay kubaduhu iyagoo kubadda wata ay ordaan xidigaha qaarkood waa kala laba isagoo kubaddaysa ayuu ordi karaa xidiga qaarkoodna iyagoo uusan kubaddaysan ayay ordi karaan haddaba gudaha marka la fiiriyo kulankaasi waxa waa mid aad iyo aad qaybta hore ay fiicnayd bayer qaybta dambena dabcan ay fiicnayd kooxda borussia dortmund oo iyadoo hogaankeyga sii xajisatay islamarkaana adkaatay haddii aanu soo noqono kooxda kubadda cagta kulanka kale ee xiisaha badnaa islamarkaana soo gabagaboobay ayaa waxa uu ahaa kooxda kooxda bayer mönchengladbach ayaa iyadu waxay badisay islamarkaana ay ka adkaatay kulankii ay ciyaartay waxaana tani ay keenaysaa kooxdan in horyaalka ay ku tartanto islamarkaana ay soo dhawaato gesta kale talyaaniga haddii aanu fiirinana kulankii ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa kii dhexmaray kooxa kubadda cagta yuve iyo waliba ac milan kulankaasi waxa waa mid si weyn la wada sugayay mid la dhigi kara daawadayaasheenu dabcan aad iyo aad bay u xiiseynayaan kulankaasi marka la fiiriyo wax badan ayaa laga bartay qaabkii u ciyaartay yuventus markaanu eegno ama ac milan yuventus dhowr badal ayay samaysay qaabka shaxda ay ku ciyaaraysay sidoo kale ac milan milan haddii aanu ka hormarno waxa ugu weyn ee laga taaban karo gattuso uu ka bedelay waxay ahayd shaxda 4-4-2 ayuu ama afarta difaac oo dambe ayuu inta badan usoo laabtay isagoo berihii ugu dambeeyay ku ciyaarayay saddex difaac shaxda noocaasi marka aad danaysan xidigo ka turjumi kara oo garbaha ka orda islamarkaana soo noqda ama awooddoodu aysan ahay mid ka turjumi kartana waxay keenaysaa in lagu dhibaato sida daraaddeed milan waxaanu aragnay kulamo badan oo la dhibaatoonayso arrimahaasi waana shaxdii lagu ceyriyay saddexda difaac dambe waa sababtii loo ceyriyay montelo si aan ognahay taasi daraaddeed waxay keentay marka in gattuso uu isagu qaab difaaceed uu isagu soo laabto islamarkaana afar difaac uu isagu ku ciyaaro bilowgii horena waxa uu sheegay in xitaa haddii uu ka helo barbarro ay tahay wax u fiican sida daraaddeed wax xun maahayn haddii xitaa barbarro ay heli lahayd sababto ah xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee ac milan ma iyo yuventus maaha kuwa isku dhigma gesta kale dibaale waxa uu isagu ah kulan aad iyo aad u qiimo badan buu ciyaaray marka la fiiriyo waxa uu dhibaato badan ku abuuray difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee marka la fiiriyo ac milan marka uu soo laabto waxaad arkaysaa gattuso in aad ugu dhibaatoonayo shaxdiisa in xidiguhu aysan waxaa arkaysaa xidigu in markuu weerar jiro haddana xidi qadka dhexe usoo deganayo waxay keentay marka isagoo weerar ama weerarka markaasi weerar ku-xigeen ciyaaraya haddana xidig qadka dhexe oo kale u ciyaaray waxay caawisay marka xidigaha qadka dhexe sidoo kale garbuhu waxay fursad siisay xidigaha weerarka gesta kale cristiano wareegisiis iyo waliba marka sida uu boosasku masaaxooyinka u furay waxay ahayd mid u fiican yuventusna gudaha marka la fiiriyo yuventus horyaalka talyaaniga dabcan waxay tahay micidda ugu xoogan gesta kale inter waa la garaacay afar gool ayaa laga kiciyay waxaanu arki jirnay inter oo laga adkaaday kooxa yar ay ka adkaadeen laakiin inter oo ay ka adkaanayaan afar gool looga adkaanayo kooxa yar waxay muujisay inter aysan u dhigmin islamarkaana u qalmin inay la tartanto horyaalka u tartanto islamarkaana la tartanto yuventus gudaha markaan fiirinana horyaalka talyaaniga kulamadaas ayaa ugu xiisa badnaa roma sidoo kale waa ay badisay haddii aan dhamaan horyaalka dalkaasi ingiriiska tottenham gool iyo waxba ayay uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee crystal palace waxaana keenaysaa marka in ay weli ay kusi sugnaato booska afraad booskii afraad gesta kale marka laga hadlayo kulanka waxa uu ahaa lama filaan kooxda kubadda cagta chelsea ayaa everton la ciyaartay qaybta hore everton waxay ahayd mid gacan sarreysa islamarkaana fursada ay abuurtay aad u fiicnayaan waxaana xitaa dhalin kartay goolal marka qaarkii kubadaha contro attack ay sameynayeen kubadahaasi contro-attaga waxay ahayd wax u fiican marka laga hadlayo qaabkay u ciyaartay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta chelsea laakiin markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee everton fursadeeda qaybta hore maysan ka faa'iidaysan qaybta dambena marka lasoo laabtay fursado badan ayay yeeshay kooxda kubadda cagta chelsea aad bay u dagaalantay kuwa ay fiicneed waa ay gacan sarreysay lakiin nasiib darro gool maysan dhalin fursado badan ayay khasaariyeen marka la eego xidigaha kooxda kubadda cagta chelsea laakiin nasiib darro ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee
جلسي واي كفتن لكن ساري يكون عندي سوولي قول درمي صلى كل مغانا وفي عمر كلا يوصنا تيوري وايو إلا انت حتى ملوس الصودة ملوس هذا لين وايو سادة ردو حكيني سجلسي المال في عاني تيك ستو عاني كم يتهم الشرح انت وريالك ليفربول واي كاتي قيبتي هوري فلا مركا لا فيريو فرصة في عام بيس ويران لابو قولوا له فرصة او الله هو اي شيء لكن نسيب درمي سكفاي ديسان آخر كي مركا لا فيريو وحاي كو قولوا استنبلا وغير مركا لا فيريو إن حديقوه أي طبان كده غوري وليس ساري دي سميان اسلا مركا أنا أي قودو ميان حديقها وغير كفرمينيو صالح ماني لكن مركا تويري سيد آد بيقولي باتوني وايو حديقها معها حديقها كانت ترجمي كرا ولو سارد حي لما هي استمرت وغوريسا امكانياتك اما وحيابها اسورت جلين كرا سببته حديقه مع حديقه لا ترتمي كرا كو ليفربول واي كم مستوى سيان سادر هذا ليفربول حي كانت هنا قيمته دم سو الله وتسلم كان قيمته ربع عيارت اي فورتس لما كان الجول اللي كان اللي سو كعده كبدا عكت فولام واي نات كاس جود جوشا سن وحي بيت وفي عمرك لا هذا كعده كبدا عكت ليفربول ولفرهامبتون نمبر براي كو عليه كعده ارسنال طبعا ارسنال وحي تكسلسين مركه لا سو لابته لكن مركز نسيب دره وحاي كفته وحاي نقطه من مركز بربره قشا هدي انا في رنانا وريالكا دالكاسي اما عيارتي انت انا قلن اسبان عيارتي وحساب ضد وحيات كلن كي السيدة وين لو ده سوغي وريالك انجليز كي سيتي دربي مانشستر سيتي ولو يونايتد مركز انا في رنو قيل حتى انا قول غادرين يونايتد ولغا عود بدنا ولغا قيمة بدنا ولغا عيار بدنا وح كستو قرام قولو قوان اكسر وددي كرتا حديقه يونايتد استان معها حديقه طبعا اقل مقوه سيتي حتى تاسا دار ميلس كان يونايتد واحد مودا ان شخصيه دي اللي مس يونايتد واحد دريمي كرتا ان اني سنه يونايتد دي اللي يقين يونايتد معها مركا لفيريو شخصيه كترجمي كرتا قاب كي عياريس سوبتو يونايتد اد بيوليدتا يونايتد توبرهد و خول لوميي انو كسبدا عياريانادا سدو كلا حتى مركا لفيريو واحد اركيسا برايتون ايدو برايجيكا ايدو دفاع انجليزا كارديف إذا الدفاع جلسة سيتي إذا الدفاع جلسة جيلس إذا الدفاع جلسة مركز شخصية دي هي بدي مقع يونايتد أيام لو ماي صوبته ما أركتي إنه واحد ريم إذا إن كوحد وبا إذا سكوكر صوني مركز هيك أسكوحد وبا مرسنا وحي أبا أنت إذا بدر يدي كعصوب إن كوحد وبا كشوف هدي إذا بين أن ما إن كوحد وبا دعكت برشلونة مركز يقول ترى حنوم بدن يا كود عادي كوحد جرونكا كاملو يا لودو بتي أفر جول لكن اللي وحي هاي تقول ما صنادا بدن يصدقن in afar gol looga dhaliyay gegada kooxda kubada cagta Camp Nou iyadoo joogta waa wax aan dhigaha United aan maareeytay Barcelona aan u fiicneyn maxay yeelay xadiga waa sababta ugu weyn waxay ahayd shaxda quruxda badan oo u ciyaaray tababaraha kooxda kubada cagta Real Betis oo isagu ka caawisay in heerkan uu la soo gaaro waan wax u fiicnaa marka laga hadlayo qaabkii uu ciyaarayeen kooxda kubada cagta Real Betis waxay lumiyeen habeenka kooxda kubada cagta Barcelona xidigeedu heerkoodii mustawoodu aad buu u liitay marka laga hadlayo sidoo kale tobraha Valverde ma aysan soo bandhigin bandhigii beddeladiisii ma aysan ahayn mid aad iyo aad u fiican sababtoo ah waxay ahayd mid maaragtay yadii kreaad buu u liitay Atletico Madrid waa ay badisay laakiin sidoo kale Diego Costa wax badan oo fahmaya laga fahmi karaa xaaladiisu aad buu u liitay tawayo goolashii ilaa hadda laga heli jiray laga mihaayo waxay muujinaysaa marka taasi in kooxdu ay ku dhibaatoodo waana suurtagal ah in marka la dhibaato ay sii korto sababtoo ah marka la yara qaabka uu ciyaaray marka fiirisid maaha mid ka tarjumaysa ama caawinaysa kooxda kubada cagta Atletico Madrid waayo kooxdu waxay u baahan tahay in la xadigaha weerarka ay gool loo dhaliyo si ay kooxdu ay u hesho kalsooni isla markaana niyad adag ay ka sii qaado hadii aan nimaano kooxda kubada cagta Real Madrid Atletico Madrid marka aan fiirino waxay ka adkaatay kooxda Celta Vigo ciyaartu waxay aad imtixaankii ugu horeeyay laga qaaday Solari dabcan waxaa mooda in dabca wax badan uu isagu daweynayo dhibaatadii lobotigi uu ku reebay kooxda ilaa hadda marka la fiiriyo kooxda dad badan ayaa u fiirinaya kulankan waxa uu noqon doonaa ama loo fiirinayo imtixaan isla markaana uu mid lagu eegay inuu si sugnaan karo isla markaana isku si sugnaan karo laakiin waxa muujinaysa in marra aan lagu eegi karin waayo xayalay uriyaal wax badan ayaa ka dhiman in fursad la siiyo ayay noqonaysaa sababtoo ah maaha mid lagu qiimeyn karo kulankan waayo sababta ugu weyn ee kale ee lagu qiimeyn karo waxay tahay Marcelo iyo marka uu soo laabto shaqada uu dhiibay iyo qaabka uu u maareeyo sidoo kale waxyaabaha uu cilaajiyay waxaa ka mid ah mustawihii Luka Modric ayaa soo laabtay isla markaana soo hagaagay waana markii ugu horeysay tan iyo horyaalka jambiga horyaalka koobkii dunida ee soo gabagabowbay waxay muujinaysaa Modric in laga dareemo ciyaartiisa ugu horeysa sababta ma taqaana sababta waxay ahayd booskii uu ka dhalisay Jerlobotigi oo nambarka 10aad hadib ayaa lagu soo celiyay booskiisii oo ayaa lagu soo celiyay waxay caawisay marka ninkan inuu bandhig wanaagsan soo bandhigo sida daraadeed guud ahaan waa ay badisay Bakrim Benzema ciyaar wanaagsan buu soo bandhigay marka la fiiriyana dabcan wax u fiican bay ahayd marka laga hadlayo qaabka uu ciyaaray Bakrim Benzema marka aad fiirisid geesta kale marka laga hadlayo kooxda kubada cagta PSG waa laga adkaaday oo PSG dabcan waa ay badisay afwan waxa ay ka adkaatay kooxda kubada cagta Monaco marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaareysana
Monaco aad bay u liidatay sababtoo ah Thierry Henry toobaraha waa uu dadaalayaa laakiin wax badan ayaa ka qaldan kooxda kubadda cagta iyo xidigaheeda Monaco sababtoo ah kooxda xidiga badan ayay yimid sanadii ugu dambeeyay Henryna waa uu dadaalayaa laakiin wax badan waa uu qaban waayay marka la fiiriyo geesta kale markaan ka hadlayno waxa ay ahayd kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ayaa 2-2 waxay ka adkaatay kooxda Brighton haddii aan eegno gudaha natiijooyinka Huddersfield Town oo West Ham ayaa barbaro la dhaafay Leicester Burnley ayaa barbaro la dhaafay Newcastle 2-2 ay FC Bournemouth kaga adkaatay Crystal Palace Tottenham ayaa gool waxba ka gool dar kala kulantay Southampton oo kooxda Watford ayaa barbaro la gashay gool Liverpool ayaa waxba ayaa kaga adkaatay kooxda Fulham Chelsea barbaro ayaa la dhaafay Arsenalna barbaro ayaa waxa la dhaafay Wolverhampton City United ayaa 3-gool ku dubatay haddii talyaaniga aan dhamaan tarina 2-2 Barma ay gool dar kala kulantay Spain kala yari ay 2-2 la dhaafay Genoa 2-2 iyo gool ay gool dar kala kulantay kooxda kubadda cagta Napoli Atlanta marka aad fiirisid kooxda kubadda cagta Inter ay 4 gool uga adkaatay ka Verona 2-2 ay Bologna la dhaafay Roma ay 4-1 ay waxay ku dubatay Sampdoria 2-2 Indonesia iyo Empoli ayaa isla dhaafay marka la fiiriyo Sassuolo gool ayaa maaragtay Lazio dabcan ay isla dhaafay Milan 2-1 waxay kala kulantay gool darro Levante hadii isbeer aanu ka hadalno 3 gool Levante gool darro ayaa lagu dhuftay sidoo kale Bolidod Everyever ay baran la fuusay marka la fiiriyo Katafa Valencia ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Valencia ayaa adkaatay Atletico Madridna 3-2 Bilbao ayaa kaga badisay Girona Everyever lagana sii la dhaafay Deportivo Alves Valencia ayaa la dhaafay 2 gool iyo gool ayaa kaga adkaatay Afon Barcelona 3-4 ayaa laga adkaaday Betis ayaa ka badisay oo guriga ka ma ku ciyaareysa Sevilla 2 gool ay Espanyol uga badisay Vallecano 2-2 ay Villarreal la dhaafay geesta kale Celta Vigo 4-2 ayaa waxa ay gool dar kala kulantay Real Madrid ayaa badisay gudaha xubintan ay tahay aan ku joojinay daniga Cabdi Qadir Qayska ee soo saaray mar kale inta uu ku kulmi doono sida iyo amaana Allahu assalamu alaykum wa rahmatullah